wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland Mar Wasuurge Xaaji Baandare oo weheliyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta safar shaqo ku soo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirka ay weheliyaan maamulka gobolka Awdal kani degmada Boorama, isguduhu wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Awdal iyo mas'uuliyiin kale ayaa markay wasiirka soo gaaray magaalada Boorama waxay kormeer ugu baxday beerta kubcinta dhirta oo ku taala duuleedka jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Sidoo kale wasiirka ayaa waxay soo kormeertay goob loogu talagalay in dhirta lagu beero ku taala wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyagoo ugu dambeyntii wafdigana hoggaaminaysay wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada ay soo kormeereen seeraha ku yaala dhinaca galbeed ee magaalada Boorama. Beertan joogna waa beertii wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, khaasatan waa beertii kobcinta dhirta. Wasiirku beryahanba saad la socoteen waxay kormeer ugu maraysay gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland, saakana waxay nagu soo gaadheen wafdiga wasaaradda deegaanka gobolka Awdal bay ku sugan yihiin si ay u arkaan seerayaasha dowladda ee wasaaraddu ay leedahay beerta Camuud khaasatan iyo seerayaashii kale ee iyaguna aan soo marnay. Wasiir, waxaan kugu soo dhoweyneynaa gobolka Awdal, shaqada wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal waxaan mar walba heegan ugu jirnaa sidii aan isbeddelkan cimilada iyo bilicda magaalooyinka han dhirtii loo soo celin lahaa. Sidoo kale wasiir, lama wada gaadhaya gobolka waxaa ku yaala seerayaal aad u waaweyn, ilaa 9 seere, 7 waa rejistar, 2 way cusub yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa aad iyo aad buuqashadaada iyo dhiirigelintaada aad noo timiday waan kugu soo dhoweyneynaa gobolka. Waxaa noo qorsheysan sanadkan aan wax badan wasiir hawsha deegaameynta iyo dhiraynta magaalada aan idinkala shaqeyno insha Allahu tacaala. Marka waa noo sharaf maanta inaad kugu soo dhoweyno beertan. Anana waan insha Allahu tacaala qaybta maabinka iyo ilaalinteeda inaan qayb badan wax badan ka geysano waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Wasiirku maanta Gabiley iyo Boorama ba taqaanaa way isku soo martay, hawlo shaqo u socotay. Anigoo kaga wakiila hadalkan barasaabkii gobolka oo hawlo shaqo xeebta gobolka ugu maqan oo soo indhaynaynaya abaarihii gobolka iyo mataqaanaa mashaakilka ka jira, waxaan leeyahay wasiir mar labaad iyo saddexaad ba soo dhowaan ku leh. Waase dalka guud ahaan xaalufkaasi wuu socdaa, waxwelina wuu qaatay. In fact sanadba sanadka ka dambeeyana wuu sii xumaanayaa oo halka inagu dee dadaal balaaba inaan rarin, laakiin waxa loo baahan yahay iskaashi buuxa oo gobollada iyo degmooyinka iyo institutionska qaranka ee dhisan iyo wasaaraduba inay iska kaashadaan. Runtii socdaalkayaga waxaa saldhig u ahaa dardargelin aanu ku wadno howlaha wasaaradda, maadaama adduunkii isbeddelka cimilada xoog maartay xulo isbeddel jiro, in gobol kastaba aan xoogaal anagu u noqono aniga iyo wasiirkaygu, isla markaana la dirdirgeliyo hawlihii wasaaradda ee gobolada ka jiray. Beertan waan insha Allah ka shaqeyn doonaa, waxa kalena ballaarin doonaa nursery-ga ay leedahay wasaaraddu ku yaalla magaalada gudaheeda. Waxa kalena isagana nagala shaqeyn doontaa dowladda hoose wixii ku harsan dhammaystirka seeraha hawshiisa insha Allahu tacaala. Waxa aanu kormeerkayga ku jiray inaan beertan imaadno, oo beertan tiyana ahayd beertii kubcinta dhirta siniinka soo jirtay, ilaa waxaan u malaynayaa dase waqtigii la ingiriiskii tii baanu imika dardar gelinayna haddii aan la yidhaahdo. Maanta halkan waxaanu doonaynaa kolay inaan agaasimuna u iclaamiyey inaan sii iclaamiyo sii iyo isduwahaba waxa runtii ay sii iclaamiyeenba beertan in imika runtii xoog la saaray sida gobollada kalena beerahoodii loo saaray. Tani tii 14aad weeye, 15aad tani waa tii 14aad baanu saaka, tii 14aad baanu dhagaxa soo dhignay, tii 15aadna maanta waa tan selanun baa markaa noo hadhay. Boorama tamid bay leedahay, tanna waa tii 2aad, tan waa ta weyn aanu doonaynaa inaan kasoo saarno khudradda. Waxalaaliyo wixii khudradda ayaanu doonaynaa xoogga ku saarno si looga qaato beeralaydu uga qaataan oo dadku uga qaataan oo ay u beertaan ay oranin geed saytuun aan waayay iyo waxaan waayay geed liina. Mustafa Carale, Aerial TV, Boorama. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.